kulanti waan wanaagsan saaxiibayaal halkani waa Qool Media TV kusoo dhawaada warka subaxnimo ee naga soo gaaray geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kale qodobada daawan doontaana waxa ugu waaweyn maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burqa ayaa soo saaray amar lagu joojinayo guud ahaan bandhig faneedada noocyadooda kala duwan ee lagu qaban jiray magaaladaasi Burqo ee xarunta gobolka Togdheer ee Soomaaliland waxaan wararkaynaa xaaladii uu danbeeyay ee dalka Itoobiya iyo dagaalada muddooyinka badan ka socday qaybaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Israiilna waxay gabyaanba ka baxday heshiiska kala dhaxeeyay dalka Imaaraadka Carabta, kuwaas oo qodobada warka ku wada ugu doorka rool leh. Imikiyaadsana waxay isku diyaarisaan faahfaahinta qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan. War saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda diinta iyo qafta maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burqo iyo guddiga wanaag furista iyo xubinreebista ee magaaladaasi Burqo ayaa lagu sheegay in laga bilaabo soddonka bishan aanu tirada Burqo lagu qaban karin bandhig faneedyo ama caweysyada muusiga lagu tumo noocyadooda kala duwan. Waxaa la filayaa hoteelada Burqo laga bilaabo soddonka bisha toddobaad 2021 inay joojiyaan dhammaan wixii ka hor imanaya shareecada Islaamka. Waxaanu sameynay dhaqangalka amarkan ciddaba gasha, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka. Shuruux ayaa ilaa hadda la sheegayaa inay dhinteen halka 19 ku dhow ay ku dhaawacmeen kadib markii laba beelood dagaal ku dhex maray meel u dhow ceelka Sangajabiye oo ka tirsan deegaanka Boocame ee gobolka Sool ee Soomaaliland. Xiisaduna ayaa sida la sheegayo ka bilaabatay deegaamin dhul cusub oo muddooyinka lasoo dhaafay xaaladooda ka taagnayd. Xidhiidho badan aan la sameynay Boocame iyo garowa ayaa dhammaan aan si dhab ah u xaqiijin karin khasaaraha dhabta ee goobta ka dhacay, iyadoo aanay jirin isgaarsiin goobta ka shaqeynaysa. Goobtaasan dagaal ku dhacay oo caasimada Puntland u jirta wax ka yar 30 kilomitir ayaa dad badan isweydiinayaan sababta dagaalka 12 saacadood ka badan ana wax cidna iyo odayaal ah u soo diri waayeen. Si kastaba ahaatee, isku ciidansi xoog leh oo soconayay dartood ayaa laga cabsi qabaa inuu dagaal xoog leh uu beri ka dhaco haddaan la helin abaabul dhexdhexaadina, walow la sheegayo dadaal ka socda labada dhinac la soconood iyo garowe. Wasiirka ilaalinta deegaanka Israiil ayaa joojiyay fulinta heshiis weyn oo dhoofinta shidaalka u dhexeeya Israiil iyo Imaaraadka Carabta, taas oo halis gelin karta heshiiska curdinka ah ee labadani wadan. Heshiiskan oo yimid markii labada dal ay yeesheen xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah sanadkii tagay ayaa dhigayay in shidaalka Imaaraadka Carabta markab lagu keeno deegaanka Eliyat ee Israiil, kadibna dhuun shidaal halkaas ay ka qaado ay geyso Yurub iyadoo la marinayo deegaanka Ashkelon. Hase yeeshee, heshiiska ayaa waxaa si aada uga hor yimid kooxaha u dhaqdhaqaaqa ilaalinta deegaanka Israiil oo ku dooday in dhuunta shidaalka ay waxyeelo xoogan gaarsiin karto xeebaha Eliyat. Saraakiisha Imaaraadka Carabta ayaa ka digay in ka bixitaanka heshiiska uu keeni karo inuu goo xidhiidhka labadani wadan. Saraakiisha Imaaraadka Carabta oo la hadlay wargeyska Israiil Hayom ayaa sheegay in markii heshiiska la saxeexay sanadkii tagay la sameeyay dhammaan tijaabooyinka lagama maarmaanka ee dhanka deegaanka. Ka bixitaanka heshiiska wuxuu hogaamin karaa in xidhiidhada diblomaasi iyo kuwii ganacsi ee Imaaraadka Carabta iyo Israiil ay meesha ka baxaan, ayay ka digeen saraakiisha Imaaraadka. Saraakiisha Israiil ayaa hadda isku dayaya in Imaaraadka Carabta u sharaxaan in dowladda cusub ee la wareegtay Israiil ee beddesha xukuumadda Netanyahu ay u baahan tahay waqti dheeri ay xaaladda ku darasto. Waa arrin halis ah sababtoo ah heshiiska waxaa ka baxay hal dhinac oo ah Israiil. Waxaan filayaa in Imaaraadku ay fahamsan yihiin intana ay tahay dowlad cusub oo siyaasad gaar ah leh. Waxaa sida yidhi Yoram Manchiel oo ah taariikhiyan Israiil ah, heshiiska ayaa haddii la fuliyo waxaa dakhli bilaayin dollar ah oo sanadkii kasoo geli lahaa labadani wadan. Ciidamada amniga dalka Turkiga ayaa dilay 3 ka mid ah argagixisada ururka PKK oo ku sugnaa waqooyiga Ciraaq, halka ay qabteen 5 kale sida ay sheegtay wasaaradda difaaca qaranka. Maalinimadii Arbacadii, argagixisada ayaa lagu dilay duqeyn dhanka cirka oo ka dhacday gobolka Hakurk, sida ay wasaaraddu
ku jira Twitter-ka. Sidoo kale waxay soo bandhigeen muuqaalka hawlgalka lagu leeyay xubnaha ka tirsan ururka PKK. Mas'uuliyiinta Turkiga waxay adeegsadeen kooxda argagixisada PKK ayaa inta badan ku dhuumaalaysata waqooyiga Ciraaq oo kaabiga ku haya xuduudda koonfureed ee Turkiga si ay u qorsheeyaan weerar argagixiso oo ka dhaca gudaha dalka Turkiga. In ka badan 35 sano ay ku jirtay ololaha argagixiso ka dhana Turkiga, PKK waxay Turkiga ku dartay liiska argagixisada. Mareykanka iyo Midowga ayaa mas'uul ka ahaa dhimashada ugu yaraan 40,000 oo qof oo ay ku jiraan haween, caruur iyo dhallaan xilliyadii kala duwanaa ee ay taageerada u muujinayeen kooxa argagixisada. Ururka TPLF ayaa waxa uu baahiyey war ku saabsan qabashada uu qabsaday magaalada Waldiya, waxaana warkan soo bandhigay warbaahinta gaarka ee TPLF. Iyadoo TPLF dagaalku la jirta, xukuumadda dowladda federaalka ee Itoobiya oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed oo halkeelaysa maamulada ka jira gudaha waddankaasi, geestooda iyaguna maamulka Imaaraadka ayaa beeniyey wararka sheegaya in magaalada Waldiya ay gacanta ugu jirto TPLF, waxaana hoggaanka sare ee Imaaraadka uu been abuur ku tilmaamay sheegashadaasi. Ay TPLF sheegtay gacan ku dhigidda magaalada Waldiya, waxayna sheegeen Imaaraadku in haatan magaalada nabad tahay gacanta dowladda Imaaraadka ay ku jirto. Xaaladda Itoobiya ayaa marba marga kasii dambeysa kasii daraysa, waxayna muuqataa midaan waxba laga qaban karin, iyadoo dagaalaya afaayeen dalkaasi kuwaas oo u dhexeeya gudahaanba maamulka Tigreega iyo dowladda dhexe ee Itoobiya oo kaashanaysa maamul deegaanada ka jira gudaha waddankaasi. Si kastaba haatee, dhankiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa soo saaray war saxaafadeed kaga hadlayo xaaladda u dambeysa ee dalkaasi Itoobiya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa galabta soo saaray war saxaafadeed looga hadlaya xaaladda gudaha dalka Itoobiya kadib maalmo qalalaasa iyo rabshado ay ka socdeen Itoobiya ilaa haatan cagaa kula jirta guluf colaadeed. Waxaa ugu muhiimsanaa qodobada soo baxay qodobadan. Xog ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Bilyan Siyom war saxaafadeedka akhrinaysa ayaa sheegtay in TPLF duulimaad ku qaaday gobollada dariska sida canfarta iyo Imaaraadka, beesha caalamkuna ayna ka hadlaynin gardaradaas iyo duulimaadkaas badheerka. TPLF ayaa lagu yiri war saxaafadeedkan waxay si rasmi ah ugu xadgudubtay xabad joojinta dowladdu ku dhawaaqday, beesha caalamkuna kama hadal. Dowladda ayaa TPLF ku eedeysay inay caruur yaryar ku qasbayso dagaalka ay kula jirto dowladda dhexe. Dhammaan shacabka Itoobiya waxay kasoo horjeedsadeen argagixisada TPLF. TPLF waxay dagaalo ku qaaday gobollada dariska. War saxaafadeedka sii socda ayaa qodobada ku xusan waxaa ka mid ah: dowladdu waxay dadaal gelisay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa shacabka gobolka Tigray, beesha caalamku way ka gaabsatay ka hadalka xaaladda Itoobiya waqti xaadirkan. Gebagabadii war saxaafadeedka ayaa lagu soo gebagabeeyey in TPLF ay xayirtay baabuurta gargaarka ee loogu talagalay inay gaadhsiiyaan shacabka Tigray. Xaaladda Itoobiya ayaa ah mid aan la saadaalin karin xilliga ay nabadda kusoo laaban doonto, balse waxaa jira dagaalo u dhexeeya qoomiyadaha wada dega dalkaasi Itoobiya, kan u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Tigray. Iyadoo haatan maamulka dowlad deegaanadu ay isku diyaarinayaan dagaal fool ka fool oo laga hortagayo TPLF, iyadoo dowladda dhexana ay qayb ka tahay dagaalkani, wixii warre kasoo kordhaa xaaladda Itoobiya waxaad kala socon doontaan Qool Media TV. Qodobkaas ayaa guniya gabagabo u ahaa warka Qool Media TV. Intaynu ku kulmayno warkan iyo warka kale ee soo socdaba, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu alaykum waraxmatullaahi.